waxaan joognaa Bangalo B oo ah guri ku fadhiya dhul 15-20 ah gurigaani aan hadda dhex taaganahay u jeedaan koridorkiisa intuu leeyahay oo 3 mitir waxaa loogu talagalay familiyada yar yar marka wuxuu ka kooban yahay 3 qol iyo wuxuu ka kooban yahay fadhi halkaan aad u jeedaan waa qolkii fadhiga ahaa iyo wuxuu ka kooban yahay jiko iyo storekeedii oo iswata wuxuu leeyahay 2 suuli qolka masterka ah gudaha ugu jira iyo suuligii public ahaa oo asna dhaxda ku yaala marka saad u jeedaan wuxuu ku jiraa finishing stage-kii nuuradayntii iyo rinjiyeyntiiba hadda dhamaatay waxa kale oo kor uga jeedaan waxa soo dhamaaday gypsum-kii oo decorative gypsum-kii kor ayaa soo dhamaaday haddana lighting-kii kaliya u dhiman waxaan kaloo aan ka hadli karnaa oo gurigan maaragtay dheeraad ku ah suuliyaashiisa haddii aan suuliyaashiisa aan idin tuso suuligan waa tusaalahan suuligii public ahaa waxa u jeedaan suuligu ilaa inta dhaxda oo ay suurtagal tahay in biyuhu ay gaaraan waxa loo sameeyay waterproofing dhulka hoose oo halkaan ah iyo darbiyada kulli waxa loo sameeyay waterproofing saysan biyuhu saameyn ugu yeelan qolalka kale marka taasna waa quality control issue-ga kamid ah shaqooyinka ay fuliso amal waterproofing halkaan kaliya kuma eka kor markaad u baxdaan oo kale waxaad arki kartaan qaybta kore oo gatarka oo biyo dhacayda roobku ay dhamaantood in loo sameeyay waterproofing saas oo kale si aysan gurigii saameyn ugu yeelan darbiyadiisa marka taasina waa arrin kale oo muhiim ah quality control-ka la xiriirta halkaan aad u jeedaan waa foundation-kii gurihii cusbaa oo la bilaabay application-ka aad aragtaan marka waxaad u jeedaan foundation-kii guriga inuu soo kacay oo starter columns-kii ay soo kaceen marka waxaan rabnaa in halkaan highlight garano special material-ka halkaan aan ku isticmaalo dam proofing-ka ah oo si loo ilaaliyo biyaha hoos ka imaan kara inay gaaraan waxyeello u sameeyaan birta iyo shubka foundation-ka guriga marka iyaduna waa qayb ka mid ah quality control-ka foundation-ka guriga in la ilaaliyo si cimrigiisa guriga uu dheeraado